munaasibadan ayaa ahayd mid lagu xusayay aasaaska ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna xafladani ka qabsantay xarunta ciidanka ee gobolka Togdheer waxana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka taliyaasha kala duwan ee booliska iyo waliba asluubta ee gobolka Togdheer barasaafka gobolka Togdheer maxamed diiriye xayde mayrka degmada Burco maxamed yuusuf abdirahmaan muraade iyo waliba saraakiishii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa dhamaantood waxay ka warameen ahmiyadda ciidanku u leeyahay qarankan urdinka ah iyo marxaladii kala duwana ee uu soo maray ciidanka qaranka Soomaaliland qaranka xilkiisa idin saaran xagga difaaca waxa la idinka doonayaa amaanta amaanta la idinku amaanayo ee anaguna aan idinku ognahay in halka ka sii wadaan ilaahayna waxaan idinka baryaynaa sharaftiina iyo xoogiina iyo tababarkiina iyo aqoontiina ma ilaahay idin koriyo anagu ka dowlad hoose ahaan cidii waxbarasho diyaar u ah waliba xagga luqadaha iyo kombiyuutarka labadaasoo maanta ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay waxaan idiin awoodi karnaa inaan laba macalin idiin karayno in xiridina la idinku dhigo horta xagga luqadda iyo xagga kombiyuutarka horta labadaa la idinka saacido inta waan ku caawinaynaa maanta waa maalin weyn waa maalin aynu u dabaaldegayno 72 guuradii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddada 72 sano ah soo maray marxalado fara badan maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso wataa nin walba darajadiisii ay muuqato taasna waxa keenay samirkiinii waxa keenay xukuumaddii soo kala bedelay waxa khaasatan keenay xukuumadda kulmiye markay timi ay ku dhiiratay in la bixiyo darajooyinkii oo qof waliba sumadii u lahaa uu qaato aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa ciidankeena qaranku ee jiidaha jooga muddadii dheerayd ay jiidaha joogeen lama arag qof ay ku gafeen lama arag waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in ilaahay sanad guuradeeda uu ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar Soomaaliland aliflay dablay aliflay u dalacaysa iyo aliflay u dalacaysa isbatoorayaal u dalacaya saraakiir u dalacaysa gaashaalo dhexe sare u dalacaya iyo gaashaalo dhexe u dalacaya darajada intaa leeg oo tiro aad u badan waxa process gareeyay taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland asaga oo horgeeyay kana ogolaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahaba waxaan marka ugu horeysa hambalyo u dirayaa dhammaan saraakiil xigeenka alifleyda dableyda ciidanka qaranka in ilaahay sanad guuradeeda ku gaadhsiiyo bas iyo barwaaqo kumadeenu inaa wax barataan oo horumar samaysaan taliyaha ciidanka madaxweynaha dhammaan waa laydiin diyaaray nin walowba waxbarashada kordhi waxbarashada la ysku dhaafay wax barta ciidanka qaranka waxaan xaasaskooda iyo iyagaba waan u hambalyeynayaa insha allah sanadkeesana insha allah ilaahay ugu gaarsiiyo xafladeeda ayaa ilaahay ka baryaynaa waxaan leeyahay dhammaan ciidanka qaranka meel kastuu joogo iyo xaasaskoodaba waxaan idin leeyahay hambalyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradii 72aad ee ciidanka qaranka dalacaad la bixiyey iyo waajibaadkii la idin saaro aad ka soo baxdo oo keentay sanad guuradii isaba socodkan iyo garaadadina howlaha aad iyo aad baan idigu hambalyeynayaa waa maalin weyn oo qaranimadeenna iyo dhismaha ciidanka qarankaba u leh maalin astaysan oo qiimo badan weeye guulo badan bay kusoo hooyeen ciidanku lamana koobi karo inta ay dhisnaayeen guulaha ay soo hooyeen lama koobi karo waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay cabdullaahi jaamac warbaahinta caalamiga s b c magaalada burco anugusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo warma heer runmiya waa runtay 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhana waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxad maruur igu sheeg weeydii fikir fikir fikir